waxaa sharaf noo ah inaanu halkan idinku ogeysiino ugu baaqno muwaadiniinta reer Somaliland in la qabanqaabiyey mudaaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo saldhiggaas sida rakhiiska lagu bixiyey jujuubka lagu bixiyey oo mudaaharaadkaasoo lagu muujinayo shucuurta iyo diidmada lagala soo qayb gala muwaadin taageerada ugu baahannahay. marka walaalayaal, sidaa la socotaanba saldhigga military ee la siiyey imaaraad kala doonay in la siiyo, kaasoo jujuub lagu mariyey baarlamanka, sharci darana la rabo in lagu bixiyo oo la siisto xaqalqalin ama lacag yaroo kooban, khatartu nagu keeni karaa waxa weeyaan inuu cadow horlay noo horseedo, inuu colaadi noo horseedo, oo nabadaynu kaga nooleyn geeska Africa uu khatar geliyo, inagana khatar inoo soo jeedo. Xulifo weyn baa meeshan ku midaysan oo Sacuudi uu ka mid yahay, Iran iyo wadamada Yemeni ka mid tahay ayaa loo midoobay. Marka khatarteeda ayuu leeyahay marka aynu fadhiga ka kacno, ka gelgelanno, aynu mudaharaadka ka soo qayb galno guda iyo dabadbana mid lamida aynu ka abaabulno. Waanad mahadsantiin. Muwaadin ka qayb qaado shucuurtaada tus, halkuu mudaharaadku ka dhacaya? London buu ka dhacayaa. Addressku aan ku siiyo waa Embassy of United Arab Emirates, Teddy Prince Gate, South Kingston, SW7 1PT, London. taariikhdu waa 2/3/2017. adoo shucuurtaada tusaaya, muwaadin ka qayb gal, berberigo wax lagu qaada ka weyn.